سبد انا جوي غنو يلي وحنهي لغا جري جحكام ذانو ويوانكو جعلاهي جريتانك دوني ديوهو جوغيتانك أدمغا وقد بينتي هو يا حليمو هو يدرد شي سعودي عبدية نسر عبدية وعاوة هل كان كدي سقول سميهي أيانو لحظ الله een waxa i qalin jibiyay nasro abdi iyo suud abdi on hooyadood ahay een waxaan leeyahay farxadeeda lama soo koobi kara caawa hadiyad aanan filaynin oo 100 gram dahab ah ali hadiyay hadiyadu koowaadna sawirkeega iyo muqaalkeega oo fuul ah la keenay hadiyada labaadna 100 gram dahab ligu hadii ahaan la isii oo surprise ah farxadeeda lama soo koobi kara waa mahadsantihiin ilmeegana waxaan leeyahay guul iyo gabanimo aw hooyade abaalkeeda intaan bis ku gudi karno intaan in ka badan ay u qalantaa hadaa awoodno wax walba u sameeyeen intaan in ka badan oo rajaynaynaa hooyade thank you and drinki lama soo koobi karo aad iyo aad u faraxsanahay in heerkan maanta soo gaarnay hooyade oo yaani sabab u ah thank you so much hooyo dahabkaas aan gudoonsiinay wax ka weyn oo rajaynaynaa